dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka. Kusoo dhawaada warka duhurnimo ee calansida media, fadlan haddaan ugu cusubtahay subscribe saar gombeelka fur u daawo wararkii ugu dambeeyay. Waa duhurnimo Isniin ah, qodobo xasaasi ay noo soo socdo, fadlan nala joog. Xog xasaasi ah ciidamo ka tirsan harmacad oo sameeyey gadood ka dhanaa dowladda federaalka Soomaaliya, isla markaasina in muddo ay xirtay wadooyin muhiim ah. ciidamo ka tirsan kuwa sida gaarka u tababaran ee harmacad ee ku sugan magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle ayaa sameeyey gadood xoogan. ciidamadan oo dalbanaya in dib loogu celiyo magaalada Muqdisho ayaa gabi ahaan bixirtay wadooyinka muhiimka ah ee ku yaala magaalada Jowhar, taasi oo muhiim u ah isku socodka dadka iyo gaadiidka, iyaga oo mararka qaar ridayay rasaas goosgoos ahi. ciidamadan ayaa markii hore laga soo qaaday Muqdisho xilligii ay dhacaysay doorashada madaxda maamulka Hirshabeelle, xilligaasi oo madaxweynaha waqtigiisa dhammaada farmaajo u geeyey in ay u booban doorashada Cali Guudlaabe, waxayna hadda dalbadeen in caasimadda dib loogu celiyo si eheladooda iyo xaasaskooda ay uga warqabaan, islamarkaasina ay waqti la qaataan maadaama in muddo ahi ay joogaan magaalada Jowhar. ciidamada gadoodka sameeyey ayaa qalqal amni ka abuuray gudaha magaalada, kuwaasi oo saameyn xooggan ku yeeshay ganacsiga iyo isku socodka dadka iyo gaadiidka, sida ay qaar ka mid ahi dadka deegaanka u sheegeen warbaahinta. sidoo kale waxaa lagu soo warramayaa in ciidamada gadoodka sameeyey oo saacado kale xirtay magaalada dib loogu celiyey xeryahooda kadib markii ay la kulmeen saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada halkaasi jooga. lama oga ilaa iyo hadda in saraakiisha ay ka aqbaleen dalabka ciidamada gadoodka dhigayey iyo in isfaham kale laga gaaray, xiisadda sidaasina ay ugu noqdeen xeryahoodii. si kastaba ha ahaatee, ciidamadaasi ayaa madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday Maxamed Cabdillaahi Farmaajo waxa uu geeyey Jowhar si ay doorashada ugu booban madaxweynaha fashilmay ee Cali Guudlaabe. dhinaca kale, wararkii ugu dambeeyey ee shirka dowladda iyo dowlad goboleedyada iyo xubna soo gaaray magaalada Muqdisho, wakiil ka socda dowlad goboleedyada oo qabanqaabinaya shirka madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho iyada oo la filayo in shirkaasi uu furmo 20-ka bishaan May. guddiga qabanqaabada shirka la filayo inuu Muqdisho ka furmo ayaa kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho, waxayna uga wada hadleen qaabka ugu fudud ee uu ku furmi karo shirkaasi. afhayeenka xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Ibraahim Macalim ayaa sheegay inuu Muqdisho ka socdo qabanqaabada shirka uu iclaamiyey ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. waxa uu yiri u diyaar garowga shirka 20-ka May oo ay ka qayb galayaan dowladda, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa socda, waxaana guddiga qabanqaabada ee ka socda maamul goboleedyada ay soo gaareen magaalada Muqdisho, waxaana kulankan soo qabanqaabiyey xafiiska ra'iisul wasaaraha, ayuu yiri Macalimo. diyaar garowga loogu jiro shirka maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ayaa imaanaya, iyada oo golaha midowga musharaxiinta ay sheegeen inay aad uga walaacsan yihiin inuu Rooble ka leexday dhexdhexaadnimadii. dhinaca kale, madaxweynaha Koonfur Galbeed oo tababar u soo xiray ciidamo loo tababaray, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ka qayb galay tababar loo soo xiray cutubkii 4-aad ee ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed, iyada oo tababarka ay bixinayeen saraakiil Ami Soom, gaar ahaan qaybta 3-aad. ciidamada tababarka loo soo xiray ayaa munaasabadda ku soo bandhigay xirfado kala duwan oo ay ku qaateen tababarka, waxayna ciidanka qayb ka noqon doonaan xoojinta amniga deegaanada Koonfur Galbeed, ayaa lagu yiri warbixinta ka soo baxday madaxtooyada Koonfur Galbeed. madaxweyne Lafdagareen ayaa ciidamada tababarka qaatay ugu hambalyeeyey nasiibka ay u yeesheen in ay ka mid noqdaan ciidamada amniga Koonfur Galbeed, wuxuuna sidoo kale u mahad celiyey madaxweynaha saraakiisha Ami Soom ee tababarka bixinayey, isla markaasina si heer sare loo tababaray ciidamadii halkaasi lagu xareeyey. fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media. xog xasaasiya shacab caraysan oo banaanbax ka dhan ah dowladda federaalka Soomaaliya ka dhiga magaalada Muqdisho iyo waalidiin cabasho xooggan ka muujiyey madaxda waqtigooda dhammaaday ee dowladda federaalka Soomaaliya. magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waxaa dibadbax ka dhan ahay dowladda oo ay dhigeen boqolaal shacab ah oo caraysan, isla markaasina waalidiin ay u badan yihiin. dibadbaxa oo ka dhacay taalada daljirka Daason ayaa waxaa ka qayb galay dhallinyaro iyo waalidiin ka cabanayay caruur ay dowladda u qaaday dalkaasi Eritrea si loo soo askareeyo. dadka dhigayay dibadbaxa oo la hadlay wariyayaasha ayaa ku qaylinayay erayo ka dhan ah madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, iyaga oo shaaciyay in caruurta ay ku la'yihiin nolol iyo geeri, isla markaasina waqti badan ay ka maqan yihiin. sidoo kale waxay u baaqeen madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday Maxamed Cabdillaahi Farmaajo inuu soo farageliyo arrintani si dalkooda dib loogu soo celiyo caruurtaasi, maadaama in muddo ahi cabasho xooggan ay u dirayeen dowladda federaalka Soomaaliya. waalidiinta oo wejiyadooda ay ka muuqatay murugo aad u xooggan ayaa sheegay inay ka walaacsan yihiin xaaladda ay ku sugan yihiin caruurtooda oo muddo fog ka maqan, isla markaasina nolol iyo geeri aysan ku haynin hadday dhinteen in loo sheego, hadday nool yihiin lala soo hadashiyo.
سيكس طبع عباشاد والدين تاني ايا بليهي قدن بيسي إسا سوتا ريسي كدب مركي لشيغي إن عيدة ما صومالي أح أو توبر لوجي يدل كاسي إريتريا أي كقيب جلين دقال كي كدعي قده حدل كيتو بيقار أهان قبل كتكري إي وقويق ودن كاسي إسلامر كاسين اللاشيغة هالكاسين حسوق بأن أو كدعي سيكستبها أهاتي وحا إسوي دين مدن هدي المهاسي أي نوليهين محا والد كي دلالولوسو هدشي وايي هدي أي دنتين محالو عدي لأيهي مدح وينها فشل مي اي وقتكي سادا مادي محمد عبد الله فرماجو ايا المهاسي لغا دون ايا ان او شاقو ان اي نوليهين ايو ان اي دنتين دينا عكلا عاصمة دي هرشبيل او لغا دايرين ايو مغالة جوهر عاصمة دولد قبليتك صوماليا اي هرشبيل ايا لغو صورهم ايا ان اي قشي حالد ادا كد مركي او مالمهي لصو دافي كفتا هاي وبيغ شبيل او كركارها صو جبسدي مغالة او دن ايا قوضون قشي waxaana go'ay jidadkii magaalada kuwaas oo sababay inay istaagaan isku socodka gaadiidka isaga kala goosha halkaasii sidoo kale waxa gabi ahaan bixirmay garoonka diyaaradaha Johor iyada oo haatan kaliya la adeegsanayo doomo si gudaha loo galo magaaladaasi Cabdi Mahad Cabdullaahi Qoorgaab oo ah wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka maamulka Hirshabeelle oo uu waramay VOA-da ayaa ka hadlay xaaladda adag ee ka jirta magaalada Johor isaga oo sheegay in dhammaan uu istaagay isku socodkii gaadiidka magaalada Johor waxa ay ku sugan tahay xaalad fatahaad ah waxaana ku fatahay wabiga Shabeelle waxa la isaga kala gudbayaa doomo oo socodka gaadiidka gudaha iyo garoonka diyaaradaha uu istaagay ayuu yiri wasiir Cabdi Mahad Hirshabeelle ayaa haatan la tacaalaysa xaalad adag oo ka dhalatay fatahaadda wabiga Shabeelle oo marar badan ku soo noqotay gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Dhinaca kale dagaal mar kale ka dhacay gobolka Hiiraan iyo maamulka Hirshabeelle oo ka hadlay saacadihii la soo dhaafay ayaa waxa dagaal geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac waxa uu ka dhacay deegaanka hoostaga degmada Mataban oo ka tirsan gobolka Hiiraan waxaana ka hadlay maamulka Hirshabeelle madaxweyne ku xigeenka maamulka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Hagar Dabageed ayaa sheegay in dagaalkaasi ay ku geeriyoodeen saddex ruux tiro kalena ay ku dhaawacmeen waxaana uu ugu baaqay labada maleeshiyaad ee dagaalamay inay colaada joojiyaan sidoo kale waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in maleeshiyaadka dagaalamaya ay wada hadlaan isla markaasina miiska wada hadalka wax walba ku dhameeyaan si xal looga gaaro waxaana uu si cad u sheegay in dagaal aan waxba soo kordhin doonin isla markaasina halkaasi dhibaato laga dhaxlayo dagaalka ka dhacay deegaanka hoostaga degmada Mataban ee gobolka Hiiraan ayaa waxa uu ku soo aadaya xilli maalmihii la soo dhaafay magaalada Baladweyne uu ka socday shir lagu heshiisiinayo beelo ku dagaalamay duleedka magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan علن سيدي ميديا ويما ورر حقيقة كسليسان سيرر قرصون ورر دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي اد نوغو عصوب تاي مع السنين دقايستو اوغو هدادان حالك خيبك نقون وحاد خيبك تاي لباتة دالك